dowlada jabuuti ee uu hogaamiye madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa qaaday tallaabo ay ku dhabarjabineyso dowladda soomaaliya isla markaana ay kula safaneyso dowladaha etoobiya iyo somalilan waxaana ah qorshahan uu muuqdaa mid banaanka usoo baxay dhowaan kadib markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu muddo sodon beri gudahooda afar jeer safar ku tegay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo u muuqda inay yihiin kuwo dhabar jebin ku ah dowladda soomaaliya islamarkaana meesha ka saaraya wax walba oo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ay qaadanayaan oo tallaabo ah taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu uga baaraan degayeen guud ahaanbaqorshayaashuda madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaana waxa uu qaaday tallaabooyinkan kadib markii kale shaki uu soo kala dhexgalay isaga iyo xasan sheekh maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha jabuuti uu ka joojiyey shir caalamiya oo ka dhacaya gudaha dalka jabuuti dowladda soomaaliya iyo casuumaadii markii hore loo diray isaga oo ku bedelay booskeeda dowladda itoobiya oo markii hore si rasmiya aan loo casuumin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isna ka jawaabaya tallaabooyinkan ayaa waxa uu qaaday in safarro deg dega oo ku taga nairobi waxaa sidoo kale safaro kuwaas la mida ku tegey ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre iyo ninka ku magacaaban guddoomiyaha baarlamanka ninka lagu magacaabo sheekh aadan maxamed nur aadan madoobe madaxweyne xasan sheekh maxamuud walow si dhaba aan loo ogeyn waxyaabahay ka wada hadleen isaga iyo william ruutu madaxweynaha wadanka kenya haddana waxaa si dhaba loo ogyahay in qodobo dhowra oo taabanaya soomaaliya ay ka wada hadleen william routu ayaana kulankiisii mareykanka ee baydan kusoo bandhigay qaar kamid ka a qodobada muhiimka ah ee dhinacyadu ay ka wada hadleen madaxweynaha soomaaliya iyo william ruuto ayaa arrimaha ay sida weyn isugu fahmeen ee uu ka carooday madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxaa ka mid a in madaxweynaha dalka jabuuti uusan taageero ka heli doonin dhanka soomaaliya shirkan iyo sidoo kale kursiga la ysku heysto ee midooda africa ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya qiibo ka mid a urur goboleedka igad wadamada ka tirsan waxaana kamid a xubnaha tartamaya wasiirka arrimaha dibaddaa ee dowlada jabuuti iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamanka haweeneyda lagu magacaabo xildhibaan fawsiyo xaaji aadan waxaa sidoo kale jira in xilkaas uu u tartamayo ninkaah lagu magacaabo ra-iila odinga hogaamiyaha mucaaradka wadanka kenya waxaa la soo warinayaa in ninka lagu magacaabo william ruutu uu kala shaqeynayo ninka la yiraahdo ra-ila odinga ee mucaaradka ku ah sidii uu ugu soo bixi lahaa kursigan sababo la xiriira arrimaha siyaasadda kenya oo uu doonayo ruutu inuu dejiyo waxaana u arkaa ra-iila odhinga inuu halis ku yahay kursigiisa si uu isaga fogeeyana waxa u dirayaa midooda afrika madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu si rasmiya u qaatay go-aanka kama dambaystayah in dowladiisu ay codka ku biiriso ra-iila odhinga isagoo garabisaag ka dalbaday dhankaas iyo wadanka kenya william ruutu madaxweynaha waddanka kenya isaga farxad ayay u tahay inuu helo codka soomaaliya oo wuxuu heli doonaa codad kale oo wadamada urur goboleedka igaada oo isaga la dhacsan qaabka uuu hogaaminayo sidoo kalena ay leeyihiin xiriir dhanka diblomaasiyadda waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ka dhigayaan in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga baaraan degayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ee ay kusoo bandhigayaan marba marka ka dambeysa hibadooda iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka dhanka siyaasadda iyo qorshayaashooda ayyudhai... madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa waxay qaadeen dhowr tallaabo oo kala duwan oo midba uu kusoo bandhigayo awooddiisa iyo itaalkiisa dhanka siyaasadda isagoo mid walba isku muujinaya in isagu uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee geeska afrika madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxa uu muuqdaa in markan uu garab weyn ka helayo dowladaha somalilan iyo jabuuti waxaa labadan dowladoodba lagu casuumay shir madaxeed ka dhacaya gudaha jabuuti oo dhowaan furmi doona halka liiska xubnaha ka qeybgelaya laga saaray soomaaliya kenya iyo yuganda iyo eritariaba waxay qeyb ka yihiin wadamada lagu casuumay ee ka qayb gelaya taas oo muujinaysaa in dharbaaxad diblomaasiyadeed oo xoog badan oo dhabar jab ku ah soomaaliya madaxweyne ismaaciil cumar geelow ku dhuftay dhinacyada kala duwan ee dhibaatada qeybta ka ah taas oo ka dhigeysa in lagu jiro hadba xilligii ugu macquulsanaaya sidoo kale wakhtigii ugu habboonaah ee si weyn ay dhinacyada uga qeyb qaadan lahaayeen horumarinta iyo kamiro dhalinta dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ay, ka dambeysa e ay si bareer ah bannaanka usoo dhigaan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta kuleh ayaa waxay u muuqdaan inay hadda ka fakarayaan cidda ay ka dhigan lahaayeen saaxiib joogtoa marka la fiiriyo sidaa ay uga leexdeen saaxiibtinimadii eritarea مركز الأجو قاب كي يوقف الشلمين ساحب تين ماذي إمارات كا يا مركز سد وقطط لوقف كرو قاب على فرتين حسن شق محمود إيه إسماعيل عمر جيل لما أبا كان واحد فرصة مهمة سينا يا سومالي ويدو وده ماذا إن كده حرادين يسع اعتراف كا ده يسلم يسا مرن إن سر رسمي أي قل إن كوجو دكتو هولها يتلابوين كمهم كأي إيه تحي إيه كفكران. xaaladan ayaana waxay ka dhigaysaa in isbedello waaweynaysa oo saameyn leh ay ka dhacayaan dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee waddamadah geeska afrika waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo wakti ay tahayn marba marka ka dambeysa ay si bareera uga fakaraan sidii xaaladahooda ay u meel marin lahaayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa waxaay si weyn hadda uga fakaraysaa sidii ay u heli lahayd saaxiibtinimada waddamada somalilan ethoobiya kenya uganda eritarea iyo sidoo kale south suudan waxay ka mid tahay south sudan meelaha isha ay ku hayso islamarkaana ay sida rasmigaah codadka uga raadinayso walow haddana taas beddelkeeda dowladda kenya oo cudu diblomaasiyadeed ku leh geeska africa ay si weyn u loolamayso weliba hogaamiyaha mucaaradka ee caanka ah ninka lagu magacaabo ra-ila odinga uu booskan si weyn u raadinayo haweenayda ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ee kasoo jeeda somalilan islamarkaana si ay u dhabar jabisay qarankeeda u aaday xamar ayaa hadda waxay wajahaysaa wejigabac xoogleh oo kaga yimid dhanka dowladda soomaaliya iyo dowladda jabuuti waxaana tani ay ka dhigan tahay in fawsiya xaaji aadan ama fawsiya yuusuf xaaji aadan aysan markan lahayn fursad ay ku tartanto balse ay doonayso oo keliyaiyo in magaceeda ay geysa halkaas si ay ugu darsato uun siifiyadeed ah in mar unjaga midowda afrika ah ay u tartantay taasoo ka dhigaysa in si weyn haweenaydan ay isha ugu hayso una dareensan tahay qaabka madaxweyne xasan sheikh maxamuud siyaasadiisu ay isku badbedashay iyo sida ay u kala fogaadeen ismaaciil cumar geelle iyo xasan sheikh waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ahaa islamarkaana muujinaya siyaasadda kariska tuurnimada in fawsiye markii hore loo sheegay in madaxweynaha jabuuti uu dhankooda ka dalbaday in wasiirkiisa arrimaha dibadda ay dhisaan balse ugu dambeyn waxaa bannaanka u soo baxday in xasan sheekh maxamuud iyo xubnaha soomaaliya ay si weyn u garab istaagayaan ra-iila odinga oo william ruut uu iska fogeynayo si uu kursigiisa maaro ugu helo dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah